السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحران جنالك مركز السودة وهذا أدي هذا وما سنتهين أصحابتك على سعودة يوتيوب كوكو فيسبوك بيج كي على سعودة يكو لبا تيك توك كي على سعودة ما أنت واسبتي لحية توانك بيش الله بيتوانات السنة كلا بدا كون يسد حيا الله باتنك مغال كان وحرب أينا نوغاها اللو جروب 5 إن تطفر بدان أي أسوي دين أي شنتقف إمي سقف أي كيني كران شنتقف محاين نقون كران قدها دادك مرايكين كدادك جوغ أيونا وحي ربان بل سيداشان تقفورت جروب أي ونقون كران سيدوك الويب سايت كا إن welcome corps دو دو أرجي وحبي كبدلان وحبي كسو كرديان مركا أريمها سي أيان ربا إنا ندلو وذاقو وكسو هبسان بل شنتقف إي قابك أي مركا هورو أي سكود سيان إي وليبا دادك أي كيني كران أي سؤالة فربادان أي كتاقي نورتا برايبر سبونسرشيب جروب أما BSG waa shan qof inay noqdaan dadku amaba way ka badan karaan shan qof laakiin shan qof wax ka yar lama ogola dadka qaar waxay soo weydiinayaan aniga oo kaligeey ah dad ma u dacwoon kara ma group 5 waxa loo yiri waxay tahay inaad noqotaan shan qof amaba wad ka badan kartaan laakiin waxa ugu yar waxa yihiin shan qof wax ka yar ma jirto afar ma jirto saddex ma jirto laba ma jirto halna ma jiro marka dadku waa inay noqdaan qof citizen ah oo baasaboorka mareykanka leh ama green card leh dadisuna waa inay tahay 18 ama ba ay ka weyn tahay dadka xitaa lotriga hadda ku yimid dadka qaar waxa jira marka ay afrika ka soo baxayaan online ka soo apply gareey oo lacagta bixiya green card ka marka ay yimaadaan ba ama airport lagu siiyo ama maalmaha kadib marka ay yimaadaan ba sidoo kale loo soo diro haddii xitaa wali aadan shaqeynin oo mareekanka aad ku timid green card ama lotriga aad ku timid oo green card ka aad haysto wali xitaa aadan shaqo tagin macnaheedu waxay tahay shan qof waad ka mid noqon kartaa sidoo kale wax income ama shaqo kuma xirna dadka qaar waxay soo weydiinayaan qofka income ay ku xiran tahay ma inuu shaqeeyaa maya shan qof wax income kuma xirna oo ah ma lagu dhahay lacag intee sanadkii sameysa ma shaqeysa hadii xitaa dawladda ay ku caawiso nooc kastaba ha ku caawisay group 5 shan qof waad ka mid noqon kartaa sababtu waxay tahay income aan loogu xireynin waxa dawladdu ay arintan ugu talagashay dadku contribution inay sameeyaan oo lacagtan la wada ururiyo Soomaalidana waxaan ognahay inaysan qaabkaas u wadin oo ay leeyihiin aniga ayaa lacagta dadkayga la baxayo qof waliba uu leeyahay aniga lacagta dadkayga aniga waa la baxayaa laakiin dawladdu waxay ugu talagashay in GoFundMe page la sameeyo dadku lacagaha ay ururiyaan meelaha meel mar casho la sameeyo habeen oo dadku isugu yimaadaan oo qof waliba 20 sodon konton boqol saas uu u bixiyo laakiin aniga Soomaalidana qaabkaas uma wadno qof waliba lacagtiisa waan haystaa dadkayga aan lacagta ka bixinayo uu leeyahay marka sababtaas ayaana wax income aan loogu xireynin ama qofku ma shaqeeyaa mise ma shaqeeyaa sababta aan loogu xireynin sidoo kale waa taa dadku waa inay hal gobol isla joogan ko hadana waa inay hal magaalo isla joogan labo hadana waa inay neighborhood isla joogan macnaheedu waxa tahay dadka aad u dacwoonayso guriga aad rabto inaad u kireyso ama meesha aad dejinayso qof waliba waa inuusan u jirin 20 daqiiqo oo driving ah shan qof qof waliba dadka aad keenayso guriga aad dejinayso waa in 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo xitaa iska dhe ka badan waa inaadna u drive green green meesha aad dadka aad doonayso inaad dejiso marka arintaasina waa muhiim en sidoo kale dadku waa inaysan isku address noqon arintan hadda mar dhaw ayay update gareeyeen markii horena waan idin sheegay in isbeddel ay sameyn doonaan marka shan qof hadii isku wada address yihiin application kaada marka aad dirto oo review lagu sameeyo waa lagu soo celin kara hal guri hadii aad isla wada degantiin macnaheedu waxa ay tahay hal address aad wada tihiin same family mararka qaar sidoo kale wada last name hadda noqotaan oo magaciin wada last name uu yahay muhiimadeedu waa arintaas waxa laga yaabaa in application kaada lagu soo celiyo sababtu maxay tahay marka waxa ay u baahan yihiin marka group-ka la sameynayo role responsibility-ga marka masuuliyadda iyo doorka ay dadkaasi shan qof amaba ka badan ay kala qaadanayaan marka aad qoreyso oo shan qof aad raadsanayso waxay leeyihiin sida hadda ku qoran website-kooda aan idin tusayo waxaan dhiirigelinaynaa inaad tixgelisaan diversity macnaha kala duwanaansho website-ka ay ku qoran tahay kala duwanaansho macnaheedu waxay tahay dad kala duwan waa inay noqdaan oo dadku maxay ku kala duwan yihiin marka aad membership group-ka dadka aad qayb ka dhigayso shan qof group-kaada ka mid noqonayo waa in diverse ay noqdaan dad kala duwan waa inay noqdaan including da'da marka la eego waa inay dad kala duwan dad isku wada da' inay sanahay waxa sidoo kale background-ka inay kala duwan yihiin aqoon ahaan in ay dadkaasi kala duwan yihiin background-kooda marka la fiiriyo sidoo kale skills xirfadaha waa inay kala duwan yihiin haye midabku waa inay kala duwan yihiin marka Soomaali shan qof oo Soomaali ah wada wataa waa laga yaabaa in laga aqbalo laakiin hadda sida website-ka ku qoran race-ku waa inay kala duwan yihiin dad cadaan waa inay ku jiraan dad madow waa inay ku jiraan latino waa inay ku jiraan sidaas ayaa website-ka ku qoran
ethnicity marka asal ahaan dadku meesha ay ka soo jeedaan sidoo kale inay si kala duwan yihiin faith dhinaca diimaha inay ku kala duwan yihiin macnaha sidan ayay u qorsheysay dawladda laakiin anaga Soomaaliyeen waxa rabnaa anagu Soomaali ah in aan group wada noqono marka dadka aan keenayna wada Soomaal dadkaad waa u dacwoon kartaa laakiin sidaas ayay leeyeen marka waxaan dhiri gelinayna ay leeyihiin ma ahan waxaan amreyna in sidaasi dadku ay u kala duwanaadaan marka adigu halkaas marka tusaale ka qaado dadku waa inay sidaas u kala duwanaadaan sidoo kale marka aad group ka dhisayso waxa ka mid noqon kara saaxiibada ayaa ka mid noqon kara dadka dariskaada ayaa ka mid noqon kara dadka aad wada shaqeeyaan ayaa ka mid noqon kara saaxiibada ayaa ka mid noqon kara dadka macnaha meelaha isku aragtaan faithka ayaa ka dadka diimaha kala duwan ayaa ka mid noqon kara dad aad sidoo kale aad ku jirtaan book wada akhristaan oo book club membership ah oo library-ga dad waxa jira inta group sameystaan halkaas buugaag online ku wada akhrista ayaa ka mid noqon kara marka dadkaas oo idil marka hadii xitaa aadan dad haysan oo dad cadaan oo aad saaxiib leedahay ama shaqada saaxiib ku tihiin oo aad meel wada degantiin ama aad daris tihiin website ka si dadkan waxba ay akhriyaan anaga Soomaaliyeen waxba ma akhriyno website ka hadda wax kasta way ku jiraa laakiin qof Soomaali ah marba inuu toogalo welcomecorps.org inuu toogalo oo wax akhriyo hadda muuqaalka iyo daawashada ayaa markaad wax u sheegto qofkii intuu soo daawado kulay wani hadan ku daawariye wixii aad sheegaysay maxay ahaayeen oo kulay intuu ku soo waxba gaartay marka akhris iska beddel laakiin hadda muuqaalkii iyo dhageysigii ayaa dadkii wixii aad u sheegaysay adigoo u maleysay inaad Faransiis ama Portuguese aad kula hadlayso waxaad u sheegaysay ma waa soo dhageysay uu kulay hadana maxaad sheegaysay balna waxaad sheegaysay maxay ahaayeen oo kulay marka dadka cadaanka oo wada shaqeeyaan ama dariskaada si website-ka ha soo akhristaan markaas kadib waxa laga yaabaa inay ku yiraahdaan waxaan kula qabanayna group-kan kugu la biireyna khibrad ayay kugu soo kordhinayaan marka dhinaca race-ka dhinaca ethnicity-ga iyo sidoo kale arrimahaas oo idil ayay ka saacidayaan marka arintaas sidoo kale waa muhiim dadka marka shanta qof responsibility weyn ama mas'uuliyad weyn ayay qaadayaan ma ahan dadkan waa iska keenaya kadib faraha ayaan ka qaadaya ma dadkan guriga adiga ayaa u kireynaya alaabti u dhigaya caruurta adiga ayaa haday ay wataan caruur iskuul kala diiwaan gelinaya sidoo kale dadka waaweyn adiga ayaa shaqo la raadinaya meelihii dawladda oo sharciyada ay ka qaadanayeen adaa geynaya marka markastaba ka fikir marka dadka xitaa luqadda ma yaqaanaan dadka group-kan kugu la biiraya luqaddi ma yaqaanaan because dadkan adiga ayaa indha iyo dhaga u ah marka ay wadanka yimaadaan ilaa ay cagahooda isaga taageeyaan oo bulshada ay la qabsanayaan hay'adaha dadka soo dhaweeyay wixii ay u qabin jireen shantii qof ayaa u qabanaya marka hadiiba kulligiin shantii qof luqaddi aadan wada aqoonina maxaad isdaantaan marka adinka iyo dadkii aad keenteen macnaheedu waxay tahay muhiimadda marka inaad halkaas ka eegto marka group shan qof aad sameynaysaan dadka qaar hadda waxay ku dhiban yihiin training inay online ka qaataan sidee ku suuragalaysaa marka in dadkaas meeshii social security ay geeyaan meeshii ciirta laga qaadanayo la geeyo meeshii caafimaadka la geeyo loo turjumaa loo baahan yahay inkastoo laga yaabo mararka qaar in turjubaanadaasi in hay'aduhu ay gacan ka geystaan laakiin arrintaas weli ma hubna adiga ayaa marka dadkan wixii hay'aduhu ay u qabin jireen u qabanaya sidoo kale laba arrin oo weli aan kala cadeyn ayaa jira labadaas arrinna kala waxaan rabaa mustaqbalka marka wajiga labaad uu furmo hadii application support session-ada ay qaban doonaan aan ka qayb galo laga yaabo su'aalahaasi aan weydiiyo jawaabahooda in la helo labada qayb waxay kala yihiin dadka maadaama la yiri in waa inay hal meel isla joogan dadka loo dacwoonayo macnaha dad Kenya jooga hadii ay Uganda tagaan ama kuwa Uganda jooga ay Kenya tagaan oo halkaas la isugu tago halkaas dadkaasi ma looga wada dacwoon karaa weli taasi lama oga mid kale oo aan loogeyn waxay tahay qoys 10 qof ka kooban sida dadka hadda qaxootiga qaabka ay u yaqaanaan 10 le ama 9 le ama 7 le ama 8 le dad kamid ama laga soo qaadi karaa qayb kamid ah maadaama lacagtu ay fara badan tahay oo ala qof kasta 2000 iyo 425 dollar loogu talagalay arintaasina weli lama oga because hadda waa in dhici kartaa sababtu waxay tahay marka dawladdu ay dadka qaxootiga soo qaadayso dad aan halkaar ku wada jira ayay dadka soo qaadaan dadna way ka soo tagtaa marka waa suuragal in sidaas la sameyn karo laakiin wili website-ka kuma cadda waxa laga yaabaa in gadaal laga ogaado sidoo kale dadku hadii ay ka tagaan meeshii ay kaarka ka haysteen wadankii ay ka haysteen oo wadan kale ay tagaan halkaas ma looga dacwoon karaa iyadana website-ka kuma cadda marka arrimahaas hadii ay gadaal ka kala cadaadaan iyadana sidoo kale waynu arki doonaa marka arrimahaasi muhiimka ah oo shanta qof marka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin shanta qof ma shan qof oo kaliya oo qaxooti ah ay u dacwoon karaan shanta qof hal qof uu dacwoon kartaa ha shanta qof hal qof way u dacwoon karaan ka badanna way u dacwoon karaan ma ahan marka shanta qof in shan qof oo qaxooti ah ay u dacwoon karaan 10 ay u dacwoon karaan 15 ay u dacwoon karaan hadba lacagtooda dadkaasi ma bixin karaan oo mas'uuliyadaasi ma qaadi karaan marka adigu 20 qof aan keenaya muhiimadeedu ma 20 qof mas'uuliyadoodi ma qaadi karto shan qof ayaa tihiin shantaas qof waa inaad mas'uuliyad kala qaadataan marka ma sameyn kartaan marka waxaan awoodiina ahayn adinku dusha iska saarinina
marka laakiin shanta qof hal qof waa ay keen karaan ka badanna waa ay keen karaan laakiin ma ahan shanta qof shan qof oo kaliya oo Afrika joogta ayuu dacwoon karaan oo qaxooti ma aha shan qof ka badan waa ay dacwoon karaan ilaa 10 qof ayuu dacwoon karaan arintaasna sidoo kale iyaduna waa muhiim marka waxyaabahaasi muhiimka ah oo ku aadan shanta qof iyo sida ay dadka ay keen karaan iyo shanta qof maxay noqonayaan arimahaasi ayaan rabay inaan dila socosiyo waa arimo muhiim ah ugu dambeyntii ogeysiis banka safaaradda Soomaaliya dadkii dhinaca gobolka Minnesota iyo gobolada Deriska la ah doonayay passport inay qaataan safaaraddi markala ayay Minnesota ku soo laabaneysa qamaysta soo socota 12ka bisha ayay shaqo bilaabaysa markan waa ay kordhiyeen muddi ugu badnayd oo hal gobol ay joogan ay joogi doonaan 6 maalmood ay joogi doonaan 22ka ilaa 27ka ay joogi doonaan waa qamis ilaa iyo arbaco qamis jimco sabti ahad isniin talaado arbaco intaas ay joogi doonaan waa addresku waa kii asaga ahaa hotelkii Embassy Suites oo Bloomington ku yilay saacadda shaqadu waa 9ka ilaa 5ta galabnimo walow mararka qaar dad fara badan ay leenka gudunaan iyadoo 5ta galabnimo la gaaray oo safaaraduna dadkaas iska baxa metrada way si caawisa ilaa 7:00 fiidnimo 9ka fiidnimo ay mararka qaar gaaraan marka hadii aad Minnesota degan tahay ama sidoo kale gobolada ka agdhow aad degan tahay safaaraddi qamaysta soo socota 22ka ay ka shaqo bilaabaysa Minnesota gaar ahaan Minneapolis hadii aad agagaarkaasi degan tahay ka faa'iideysi waxaan ognahay dadka ugu badan ee derbiga ka soo booday oo Soomaalida hadda Minnesota inay ku nool yihiin iyo gobolada ka agdhow sida Wisconsin iyo sidoo kale Illinois ama Dakota ama Nebraska meelahaas oo idir waad ka iman kartaa passportki safaaraddu ay bixinaysa marka laga faa'iideysto dadka aan wadanka sharci darada ku soo galay iyagu ay sameysan karaan waraaqooda ayaa lagu sameynayaa qofkii in warabay inuu safro oo green travel documentiga uu ka soo daahay green card naasta passportka waa loo sameyn karaa uu ku safri karaa wana ku soo laaban karaa marka ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay adiga aad u mahadsantiin inta marka la kulmi doono saaxiibkiin cilmi waaro idin la sidaayo nabadgelyo.